وما حي دولة نبدو نو دكا أقول تدور أوح سياسة دولة هلو معمولة أما حق جامعة هالنقطة أبا هالنقطة فلسفر يهرى وحي كل يعني دولة نبدو وقاب أما دي كوه الشيسو إنه إشكو معموشو oo ay sharciga ku kala dambeeyaan oo ay khayraadkooda ku maamulaan oo iyagu isku ilaaliyaan nabadgelyadooda iyo hantidooda nabadgelyadooda marka dee intii koonkan jirayba haddaynu dib ugu noqono habab kala duwan baa la isku maamuli jiray waxaana anigu aada iyo aada u mudnaanta siiya dowladdii islaamka uu nabiyana maxamed caleyhi salaatu wasalaam u waday ayaa u malaynaya dowladihii ugu horeeyey hadday kuwa ka horeeyey jireenna may ahayn wax saa u weyn inkastoo maanta marka dowladaha laga hadlo laga tago islaamiga oo dhinaca xun ay ka tusaan dadka westernku haddanaana waxaan qabaa waxay tahay waa dowladda ugu wanaagsan ee ummaddana u talisaa kuna hagta kalimaadu kalimadii subxaana allahi watacaala ilaahay oo dee kownkan abuurtay inta kale waa madani shan baa loo qaybiyaa kuwa madaniga ah waxa weeyaan monarki oo ah bobertoweyn qaarkood weli kasii jiraan adduunyada sida sacuudi arabia oo kale ingiriiska iyo meelo yaryar waxaa jira iyaguna unitary parliamentary wax la ydhaa oo ama monarki raaci karo sida jabaan oo kale ama republican oo sida ingiriiska oo kale oo monarki iyaduna republicna waa maraykanka ah socialist iyo communist baa soo raaca oo kuwii ugu dambeeyey daimanka masle one party systemka china waa communist system waa communal system weeye communist kelmada raashka raashiya xoogin berigii loogu qaatay marka qaabka doontada ha noqotee waa ummad meel joogtaa waxay ku heshiisay inay isku maamuso intooda badanna waxay ku samaysan yihiin cahdi la dhigtay oo ah la yidhaahdo constitution constitutionkaas ma presidential ba ma parliamentary ba dadkay u taalaa hogaanka markaa dee jooga ka ummadda usoo bandhigaan ummaddana ku qanacdo looga fuultiyo sidii dastuurkeedii loogu fuultiyo.